maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xorriyadoodii siisay ilaa 12 qof oo eedaysanayaal ah kuwaasi oo horay maxkamaddu ay markaasi u soo eedaysay waxaana lagu waayay dambiyadii lagu tuhmayay sida warbixintani uu inoogu soo koobayo cabdiraxmaan xuseen cumar wadani dhallinyaradan ay fasaxday maxkamadda shanta gobol ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dembiyadii lagu eedeeyey lagu waayay iyadoona maxkamadda xorriyadooda dib ay u siisay waxa ayna ka koobnaayeen 11 maxbuus oo ku eedaysanaa in ay la kulahaayeen falaladii ku ahaa oo ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida heeshanta gobol Cabdi Fataax Xaaji Aadan ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in 11 eedaysane ay wax dambi aysan lahayn dibna xorriyadooda loo siiyay maanta oo taariikhdu tahay 7 bishii sanad 2017 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida heeshanta gobol waxay u fariistay oo xorriyadooda u soo celisay dacwada ciqaabeedka lid ku eedaysanayaasha 11 ka eedaysane kadib markii ay hay'adaha baarista booliska iyo xafiiska xeeraalintuba ay cadeeyeen in ay ku waayeen eedii loo haystay kuwaasoo ku eedaysanaa xeer nambar 10 farayso koowaad iyo labaad ee la dagaalanka argagixisada eedaysanayaashaas oo kale ah liibaan maxamed maxamuud ina faadumo cali 20 jir ah ku dhashay muqdisho cabdulaahi xasan fiidow ina xaliimo calas 30 jir ah ku dhashay mahaday abuukar cabdikariin maxamed ina xaliimo maxamed 22 jir ah ku dhashay jawhar cabdiweli maxamuud cabdulaahi ina safiye nuur 22 jir ah ku dhashay muqdisho cabdikariin maxamuud cali ina howlaka axmed 22 jir ah ku dhashay muqdisho cabdi salaad muuse ina xaliimo cabdi 40 jir ah ku dhashay jawhar muuse cabdi maxamuud ina muumina daahir 29 jir ah ku dhashay jawhar cabdinaasir maxamed maxamuud ina muumina daahir 29 jir ah ku dhashay afgooye maxamed xasan aweys ina siciido sheikh cabdi 30 jir ah ku dhashay muqdisho maxamed cawad siciid ina khadro ku dhashay boosaaso siyaad faarax xuseen ina saxan 19 jir ah ku dhashay luuq maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyadooda qof kasta oo wax lagu waayo oo dambi lagu waayo maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyadooda iyadoo wax damaanad iyo wax baalkeymina lahayn qofkii dambi lagu helo waxaa la marinayaa sharciga la marinayaa cidna looga habeysan mayo sidoo kale maxkamaddu waxay faraysaa inay dhammaan wixii kiisaska u haray oo xafiiska xeeraalinta iyo baaristu inay soo gudbiyaaniin inta aan ramadaanka la gaarin si ay maxkamaddu go'aan uga gaadho qaar ka mid ah dhalinyaradii xabsiga laga sii daayay ayaa ka mahad celiyay qaabka xorriyadooda dib loo siiyay anigoo magacayga cabdinaasir maxamed xasan ah jooga boosaaso lagu eedeeyay xeer nambar 2 maaragtay lee damay baaris lee damay baari wax dambi aana lagu waayay intaasoo dhalinyaro aan ahaynay oo dambigiina lagu waayay maxkamadda sharafta leh maanta ee xorriyadda inuu soo celisay 100% aanu mahadcelinaynaa muuse aadan anigoo 40 jir ah oo Puntland lagu xiray haddana xorriyadeyda aan helay 3 bilood iyo xogaan ku xiray haddana xorriyadeyda waa la siiyay waana maasiin maxkamadda sharafta leh maasantahay cabdiraxmaan xuseen cumar wadani afrika kewl jawhar